magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarku waa maamulka koonfur galbeed ahna xarunta gobolka bay ayaa waxa laga dareemaya horumar dhinaca ganacsiga oo kala duwan waxaana magaalada aad ku arkaysaa marka aad dhaxmareyso carawooyin kala duwan oo lagu kala iibinayo alaabta noocyadeedii kala duwan tan iyo markii dadbada loo taageey maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa magaalada ku soo kordhaya hoteelo casri ah dhismooyinka bilicda magaalada oo qiimahoodii kala duwan lagu taageey bartamaha magaalada baydhabo qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed iyo ganacsatada koonfur galbeed ayaa ku dadaalay sidii loo hormarin lahaa ganacsiga magaalada baydhabo dadka danaya horumarka deegaanada koonfur galbeed ayaa aad uga hadlaya horumarka badan ee magaalada baydhabo oo ay ku soo kordhinayaan ganacsatada ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya waxaana ay guntay dheeshi isaga dhigan ganacsatada iyo dadka qurbajoogtaaba sidii loo hormarin lahaa guud ahaanba ganacsiga qaybihiisa kala duwan ee magaalada baydhabo waxaa sidoo kale magaalada ganacsi qaybihiisa kala duwan ku soo kordhiyay dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed isla markaana ka soo laabtay gobolada Puntland waxaana ay wadaan dadaal ku aadan dardargelinta ganacsiga iyo waliba horumarka ganacsiga sidii loo kordhin lahaa isla markaana baydhabo ay u noqon lahayd magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Soomaaliya magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarku waa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa laga dareemaya horumar dhinacyo badan taabanayo tan iyo markii dadbada loo taagay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV baydhabo